madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa wada kulamadii ugu dambeeyay uu la leeyahay siyaasiinta xubnaha mucaaradka ah iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha waxa uu wadaa kulamo gaar-gaar ah oo uu la qaatay mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ee hoggaanka maamulkaasi haya iyo xubnaha mucaaradka ah, waxayna ka wada hadleen waxyaabihii ugu dambeeyay ee shirka lagu soo hadal qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeyn doona qodobada shirka ka soo baxay oo madaxda qaarkood ay ku heshiiyeen, halka kuwa kale ee dhiman uu madaxweynaha goobjoog uu ka noqon doono. Wadahadalka u dhexeeya madaxda Koonfur Galbeed iyo weliba xubnaha mucaaradka ah oo uu furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marayaa heer gabagabaa, waxaana la filayaa inuu ka soo baxo warmurtiyeed qodobada lagu heshiiyey. Madaxweynaha ayaa goobjoog ka noqon doona gabagabada shirka, waxaana lagu wadaa inuu ka jeediyo hadal heshiiska ay kala seexdeen xubnaha mucaaradka iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Koor shirka inta uusan furmin Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada Cadwa, hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyo weliba xubnaha mucaaradka ah. Dagaalkaasi waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxa uuna ka dhashay kadib markii sanad siyaada ah uu ku darsaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziis Laftagareen.